جنرال محمد حسن عبد الله الشريف تليه رئي عيدان مدى قران كتبوريد سومالي لان ايام مناسبة حسن اسكاس عيدان مدى بوليس كتبوريد سومالي لان وكوب بيغان مالين تبريه وحا وحنبالي ودري قدهان بعيدان مدى بوليس كتبوريد سومالي لان كوا سوكوا ماني سيداي هاري يحبين بوغو تاغيهين امنيق قران كاه ويقو سيحدان شعب كتبوريد سومالي لان بلو تاتي لارادو خميشتا وا اساسكي ciidanka booliska Soomaaliland marka waxaan hambal u dirayaa saraakiisha saraakiilinta dumarka xaasaskooda ilaahay ugu barya ilaahay loolu wanaagsan siiyo labadkiisa siiyo kuwii wadankooda us hawshay oo qabteen kusii wadaa inay noqdaan hambalyeynayaa intaa waxaan ku darayaa waxaan habeliyeynayaa oo kale taliyaha maxamed aadan saqali taliyahu maxamed aadan saqali waa ilkaygii nin diinta aada u yaqaan diinta ka dambeeya aada u degan wax xukumi karaa ayuu yahay dhinaca kale jenaraal maxamed xasan cabdilaahi shariif oo ahaa aasaasihii ciidan nabadgelyo oo markii ugu horreysay laga hirgeliyay caasimada hargeysa oo shaqaynayay waqtiyadii ilaa 1919 ilaa 1939 kana koobnaa ilaa 300 askari kuwaasoo markii dambe ay koon kameen ciidamadii booliska jamhuuriyadda soomaaliland ayaa ka sheekeeyey taariikhda waqtigii ay aasaaseen isagoo markaasi ahaa taliyihii ciidankii nabadgelyada ee caasimada hargeysa laga bilaabay waxaana uu sheegay in wakhtigaasi ay gacan weyn ka geysteen sidii loo aasaasi lahaa ciidankaasi nabadgelyada odayaashii madax dhaqameedkii iyo waxgaradka jamhuuriyadda soomaaliland kuwaasoo isku tashaday sidai amniga qaranka soomaaliland oo markaasi la unkayay ay meel uga soo wada jeedsan lahaayeen loona heli lahaa ciidan nabadgelyo oo ka shaqeeya xasilinta iyo hagaajinta arrimaha amniga ee qaranka soomaaliland waxaana ciidankaasi nabadgelyada oo markii dambe ay isu beddeleen ciidanka booliska jamhuuriyadda soomaaliland oo marba marka ka dambaysa kasii horumariyey islamarkaana la jaanqaadayay waqtiyadii qaranka jamhuuriyadda soomaaliland uu soo maray jenaraal maxamed xasan cabdilaahi shariif oo arrintaasi ka sheekeynaya ayaa yidhi sidan ciidanka nabadgelyada iyo booliisku waa sida waxa weeye ciisa waa aadama isii aadama isku yihiin ciidanka booliisku wuxuu ka yimid ciidanka nabadgelyada ciidanka nabadgelyada oo muddo badan ilaa 1990 ilaa muddo badan shaqeynayay oo wadanka nabadgelyadiisa wax weyn ka qabtay ciidanka oo ay la shaqeynayeen rag badan dad badan oo luqaan leh oo salaadiin leh oo waxgarad leh oo tujaar leh ay la shaqeynayeen iskula tashaday soomaaliland ciidanka inay samaystaan nabadgelyadana ay sugaan kadibna ay dowlad samaystaan arrinkaasi waxaa ka shaqeeyey clan eldriska marka la yidhaahdo u taliya qabaa-ilka u taliya salaadiin hadday yihiin hadday ogaal yihiin hadday waxgarad yihiin marka nimankaasna aada baan hambalyeynayaa waxaa ka mid a maxamed faarax ilaa naxariisto sultaankii carab waxaa ka mid a sultaan maxamed cabdiqaadir waxaa ka mid a sultaan cabdi baa ka mid a aadan baradhaa ka mid a waxaa ka mid a maxamuud dowlad hablaa ka mid a rag badan oo aynkaasoo runtii aada ila shaqeeyey oo sidaan nabadgelyada wadanka kulba gobol sidaan ku sugnay ay noqotayna bugaagta halkaa taalla maanta taalla waxay ka qortay ay naga qortay adduunku uu noo ogolaaday inuu wada nabada markii maraykanku yimid koonfurta waxaa lagu tashaday jabhada kulanka dhexaysa in nimankaa xoog ka laga dhigo inanka nin baa laynoo soo diray zone director baa la yidhahda nin maraykan ahaa wuu inoo yimi wuu ina eegay waxaa inoo yimi james son la yidhahdo wuu ina eegay wuu inaga tegay sahnuun baa inoo yimi algerian aha oo jabhada kulanka dhexaysa waxaa inoo timi islaanta ingiriiska ahayd linda jones aynkaas ahayd ee loo yimaadeen intuwa si positive ayaa albarimeen u bixiyeen haddii aan kusoo dhawaado ciidanka nabadgelyadu sidaasaa waxaan ku aasaasayaa anigoo
dadka ashiga la kaashanaya in 3,500 lagu horreeyey halkiisa lagu kaasaasmo ciidanka tiriisa loo ogolaadeen waa ilaa 3 ku buuxaa markaa kadibna gobollada laga sameeyo markaa caasimada hirgeeda la sumo kadibna gobollada laga sameeyo siday sida u haydaan waxay noo yimi halka 3 nin oo yuunsabka socda nin buliis ku qaabilsanaa nina maxkamad u qaabilsanaa nina wuxuu qaabilsanaa jeelasha 3 nin waxaa lasoo furay oo soo furay ninka ilaa admiral jonathan howe soo furay inay buliis inoo sameeyaan buliiskan somalilan sidaas ku aasaasmaya sida buliisku saa u samaysan yahay muddo gaaban oo tababarkay u ka baxeen oo maanta ugu horreysay haddaan idin xasuusiyo horeelkii shaqaala ninka muwaadinkii maxamed lailaaba inu ka quracnay waxaynu tagnay khayriyada halkaa xaaji faarax idin ku dhaariyey anigana waa la dhaariyey arrinkaa raggii ka mid ahaa waxaa laleeyahay kamay hadlan laakiin way ka hadli doona malaha khadar baa ka mid a waxaa ka mid a khadar baala ka mid a faysal xiis baa ka mid a waxaa ka mid a xaad faarax baa ka mid a maxamed xaaji baa ka mid a waxaa ka mid a maxamed jaamac doolaal baa ka mid a maxamed cali geyd oo aada iyo aada ninkaas isagoo aqoonyahana gaari buu lahaa gaarigaasaa wadda kama yaala gaarigaasaa nagu shaqeynay wuxuu noo qaabilsanaa xiriirka hay-adaha yuu noo qaabilsanaa aada iyo aada baan maamaanayaa axmed cali geyd hawl weyn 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 buu nala qabtay waxaa kaloo isaguna nala joogay nin magaciisaan lagusanahay oo hayay markii wadda kale qarxiyay hayay securityka u n d b haystay ninkaana waan taxsiidaynayaa isla nin wanaagsan dhergadu ahaa adu rag badan badan baa nagala shaqeynaya arrinkaas laakiin waxaan ku celcelinayaa buliisku ciidanka nabadgelyo buu ka yimiyey ciidan gooli loo sameeyey ma jirin ciidan aniga markaa cid igu timi oo anigu mas-uul ka aha mooyaane cid kaloo igu aasaaskii talyanimadii waxaan cidii duutaa taliso laakiin aasaaskii ciidanka buliiska ciidanka nabadgelyo buu ka yimi ciidanka nabadgelyona daarigta baan kahaa saasaa 3,500 ee ugu horreeyey ay ku soo baxeen waxa markaa yimi haddii la yidhahdo waxaa lasoo doortay inaa ilaa naxariis maxamed ibraahim maxamed gaal iyo cabdiraxman cali baa lasoo doortay halkanay yimaadeen buliiskaasu gebil baana kuga hortagnay halkanay noogu yimaadeen buliiska halkaasa ka bilaabeen waxaa ka mid a raggii buliiska halkaa kasii bilaabay madaxweynaha maanta muusebihi cabdibaa ka mid a oo maanta madaxweynaha markaa arrimaha gudaha ayuu ahaa halkaasaa madaxweyne ku-xigeenka iyo muuse iyo intoo dhan isku xil saaray saasaa gobollada iyo wixii loo gaarsiinay ciidankii loo gaarsiinay maalinta ay yimaadeen waa xasuusa madaxweynaha iyo madaxwe ku-xigeenku maalinta halkaarkiisa soo gaadheen aada si aada iyo aada cajiiba loo soo dhaweyey geedaha la fursanaa guryaha la fursanaa maalintaana admiral howe ayaa yimi eeboodka aan kasoo qaaday halkii baan ka kaxeeyey halkii baan dhexmariyey madaxweynaha ilaa naxariistaan la siiyey halkii baa nagu geeyey halkii baa isku salaameen halkii bay ku kaftameen habeenkii fiidnimadiina madaxweynuhu guri kiraa uu kusoo degay abdixisada kugu soo degay madaxweynaha iyo muuse bihi cabdi oo wada fadhiya ayaa admiraal u geeyey admiraha u geeyey halkaa u geeyey halkii bay ku sheekaysteen admiraha uu ballan qaaday inuu rehabilitation reconstruction somalilan inuu ka caawiyo inuu ku faraxsan yahay sida qaabka looga soo doortay ee dimuqraatika adduunyada awali ka dhicin oo aada aada iyo aada u ammaanay uu leeyahay idinku dad u baahan ciidamoo matiiline idinkaaba isku faloo ciidamadiina waa in dadka adduunyada loo qaado iyadoo qurux badan kaasi ku kaftameen wixii baan kula dhisayaa iyo sidaa waxaa ay soo abaabuleen oo hubkadhigis lagu sameeyey 6,000 oo muwaadin oo islamti u badan oo dhalinyaraha ayaa hubka laga dhigay mandheeraa lagu yimi ali cabdiraxmaan cadiba ciidankaa kaxaynay mandheeraa lagu yimi halkaasa lagu tababaray halkaas ayaa ciidankaasuna hubkadhigisa ku sumay marka 3,000 iyo 6,000 durtaba 10,000 oo ayaa lagu sameyey hubkadhigisa ku sameyey waddankiiba markaa wuxuu noqday iska nabadgu noqday saasay iyo umadeenu soo martay halkaasay soo martay
كفرحي إل كاغا سحبت هذا يقراب دادا ولسو دك أبكى دهب شيل سياد سفودو لعقو قدرتو مركا أدلسو دكتو أبليكيشن كدهب شيل إياد لعقا ديريسو استعمال كورك خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وغور ريا إياد لعق ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادم دهب شيل هول فوضي ديها جمالية دي.